كسي فوغان ما ينو بوغ سوقو يالا مركا كل هذا هو ميل يرنو سوق بان دون تايو اما تسالها النقطو اما يرو شرحاها النقطو لكن سي في عمبر هنتي وحويا المقعة يتوس مدى يحط الحباسين ويسلين والنوريس ويلي مركا هذا البوغ انتو كوكو قات إلا غور ما تقول غور ما تقلو دي غور مكاسو قبو قبو بل انت انا غور ما يرنو سميكو لا يرتو فكر كيسو ده مدو إسكا سعودو أو وحي هو موضوع ده أوبا هان تحدر بدن أوبا هان كنتي ما دام نولشي لقاها اللي دينتي لقاها اللي يفهم كذي لقاها اللي يتحدر بدن أوبا هان تحراع بدن أوبا هان تد بدن لالا كاشو أوبا هان أدو بركا سي توسا قرال كيسو مدو السنة لاه أيو سعودي إنكا سوانو تاي حرير هينو مركا قاركو فكر كو كلاقو أيي أما هولك اللوغ مشغولي مدو السنة لاه أيو سعودي marka ee ma sha Allah alhamdulillah ma tabana ku yimid ee dadku ka dhaxeeya marka goornu soo baxay oo dadku dhaleeyay marka wuxu goornu sanadkan bishay buu soo baxay ee oo soo baxay ee bishan hadda aynu ku jirno ee hadda ee todobaad ka hor September 2022 bilowgeedii soo baxay ee hadda un baan soo gelay hadda la yiraahdo ما شاء الله مركب حبيبين دواء كل هذا بتركات ما له لجهة لي يوحى إن شاء الله وينو يمن دونا قاب كبو بو قرني هاي ما بوكس ودو قف كستابا أخري كربا بسوى بوك أقونت أبوك تلاقي شدة تكون يوحى كبتها يا ما تشا ما عدها أخبرتها ما تشا ما تشا ما عدها بس كل هذا بسوى بوك ده كوف فرن وعلو ولا بحسن أو سفر قرن أنت هو بوك أدو فضلاً هو تلقى اللي عد كستو أفسومالي أخري كرتا إني أخسن كرتو وحنا وصحوا لنا سفضت أفكو فضودي هاي قيبي ويكا قابين يهين حديثة هي آيات الله سوق على أن يجو تيلا قريو عربية كوري يهين هذا اللي سيفة سيري يوماها لقومة دالين معناها ينحر كم بلقى سوق على أن يقفكو سيرو فضود سيو فهمو شيكون يروحي سرقو يقونا واقع ما نولوش كترجمية aya yaguna inta dhagaar u yeelaya aan dadka qaar waxay aan buug ma buug weyn ba bal ka sheekaysa ganay ma buug yar ba ma dhaxdhaxaad ba aan fulti markan way ka qaar u eego buug yar buu iska xisaabsan yahay waa 290 buug 290 buug weeyaan marka lagu daro tixraac iyo qaybaha lagu daro waa inta weeyaan marka ogeer murti xisaabsan yahay ee kuliga dadka si fiican wax u akhriya waqti koon bay ku akhri karaan kan meel aad tacashay haday jirto buuga kamida waad iga si gaar ah ku xantaynaysa hadii ay tahay meel aad noo soo xulayso buuga gacanta noo geli in yar oo malqacada noo tah hadii la ka dhigo marka ma tusaale la meel yar oo meelay roo kala durugsan ma wax ka soo qaadan doonaa tusaale ahaan marka aynu ka hadlayno dhaqanka islaamka ama qofka muslimka dhaqankiisa shaqo wanaag ayaa kamid ah qofku shaqo wanaagsan qabto hawl kasta oo uu qabanayo sida ugu wanaagsan u qabto sheekada marka waxa ku jirta ah nin wastaad ah ama dadka guryaha dhisa fuuntiga la yiraahdo ah oo ninka uu shaqeynayo baa dee waqti badan shaqeeyay dadis way weynatay wuxuu ninkii mulkiilaha ay u shaqeynayo ku yiri shaqada baa ka fadhiisanaya ninkii shirkadda lahaa uu shaqeynayay wuxuu waayay hadaba hal guriyo kii ugu dambeeyay ee dhis waayay wiilow isagoo raali ka ah inay ku yar culus tahay gurigii buu u dhisay laakiin gurigii uma hagar bixin si fiican uma dhisin maadaama uu dee xilligii u dambeeyay marayay uu dhisay oo gurigii oo aan qurux badnayn buu dhisay markuu dhameeyay furay uu dhibiyay gurigii waa niga dhameeyay ayuu ninkii shirkadda ku lahaa yidhi gurigan adiga ale adan ku siiyey waxaan ugu talagalay inaan adiga kugu sagooti oo ku siiyo ninkii barka uu xuquumameeyay intaas oo sanadood uu si fiican soo shaqeynayay inuu khaatumadii shaqadiisa xumeeyay weliba gurigii isagu yeelanayay runtii marka waa tusaale wax kasta oo aad qabanayso in aad hagaajiso tusaale kale waan raacin karaa waa raacin kartaa qayb kale xagga wax sheega marka dacwada dadka loo sheegay ee la gaarsiinayo oo qofka wax sheegaya ama hadduu diinta dadka barayo u sheegayo ama arrin kale muhiima waxa muhiima buugu leeyahay inuu qofku ka mid noqdo dadka wax u sheegayo
oonu idinka iyo anaga oran ama aniga iyo idinka oo idhaahdo inaga oo dadkii ka mid noqdo talabaad inuu ka adkaysi badnaado ka dulqaad badnaado ka sabir badnaado hadduu qofku wuxuu sheegay ka hor xanaaqo waa dhibaato oo waxaa jirtay nin xilligii asxaabadii kadib nin baa u yimid nin wadaada u yimid nin kale oo iska caadi oon wadaad ahayn oo diinta u sheegayo si adag wax ugu sheegay dee ninkii kalaa yidhi wareedhe sheekhow nin adiga qof adiga kaa cilmi badan ayaa loo diray mid aniga iga liita kolkaasa ilaahay ku yidhi hadal dabacsan kula hadal yani nebi muuse iyo wuxuu soo qaadanaya walaalkii oo fircoon dee loo diray oo layidhi hadal dabacsan ee deba aniga oo iska caadi oo qof muslinaa iga daadaysaan igu aad adkaynayso marka taasaa loo baahan yahay marka sheekadu waxay leedahay nin yaroo xirowaa baa baxay markuu cilmigii bartay buu yidhi dadkan wacdayayaa sheekhiisii baa ku yidhi maya weli waxbaa ku haray practicekii baa ku haraye ficiliyan inaad u baratay ka joog maayo tuulo yar buu tago masaajidkuu salaadii jimca ka qayb galay sheekhii khatiibkii oo si khaldan diinta wax uga sheegaya buu arkay warka daa buu yidhi war sa lama ogola diintu ma ogola qalad baad sheegaysaa been baad sheegaysaa dadkii le sheekhina aaminsan yihiin khatiibkane way ku kaceen ninkii waa la garaacay isagoo dhiig weyn ka dhalinyartaha shalaxsanaya buu kusoo noqday sheekhiisii sheekhii baa yidhi jimcaha dambe anaa ku raacaya wuu raacay dee ninkii intii buu yaqaano halkii buu ka miisay ninkii khatiibka ahaa sidii qaldanayd buu wax u waday sheekhii intuu kacay buu yidhi sheekhan dee inanka sheekhiisu sheekheennu dadkii buu la hadlay ilaahay khayr hasiiya wax wanaagsan buu sheegay qof kasta oo ka mid ahi garhkiisa tin hadduu ka goosto ajir buu ka helaya waa lagu degay sheekhii khatiibkii qof waliba garhkii buu tin ka goosto yidhi dee garhkii baa dhahay intuu dhegta usaaray buu yidhi diinta ilaahay maad ka dayn qaladkan iyo beedan aad ka sheegayso adigu waan ka daynayaa iga daa bas wuyidhi bes bes waa dhamaatay marka yacni wuxuu sheegayaa dadka marka wax loo sheegayo in jid wanaagsan oo dabacsan la eego loo dabciyo qofku si kasta ha u fogaadee aan la fogeyn way uu sii fogaanaya hadii lagu adkeeyo tusaalayaashaasa ka mid aya qaar kale oo badan aynu ka hadli karno xasan gabagabaynu maraynaa maasha allah waa buug horta runtii xilligu kusoo beegmay iyo waa sida yani fikirka socda iyo bulshadu ma garanaysaa in arrimo badan oo ka dhex jira ma u maraynaysaa buuggu inuu wax ka bedelayo yani saa wax loo sheego fahanka adduunyada iyo nolosha hore inkasta soo sharaxday laakiin maxaad rajaynaysaa inuu ka bedelayo horta dee bulsho ahaan weli bulsho akhris ma nihin oo waxaad ka garanaysaa tirada bugaagta aynu taabacno dadka ay gaaraan sida looga soo falceliyay waynu garanaynaa weli bilow baynu iska nahay laakiin isbedelku dee isbedel ballaadhan maraa lama helo isbedelada iyo dadaalada socda ee badan baan isleahay qeybu ka noqono noolays yar buu u noqon doonaa oo dadka intaa akhrisataa ay noloshooda wax kaga bedesho inta aan akhrisana ay ku gaarsiiso intaasaan isleeyahay qofkii akhriya waxbuu ka bedelayaa fikir buu ku dhalinayaa inuu halkaa dadaal kasii bado in kalena gaarsiiyo marka isbedel wanaagsan oo togan baan rajaynayaa inuu ku yeesho inta uu gaadho ee akhrida hadii aan la yidhaahdo insha allahu tacaala xasano buugga iminka ilaa hadda meelhee baa laga helaya hadda waxaa hadda laga helayaa magaalada hargeysa oo kale waa laga helayaa hadda dukaamada ku yaala ee kala duwan ee bugaagta dadku ay yaqaanaan waa laga helayaa amazon kana wuu ku jiraa oo dadka qurbaha iyo meelaha kale jooga way ka iibsan karaan way ka heli karaan dhulka kale ee soomaalidu degtana si fiican bay isku gaarsiiyaan oo iminka bugaagtu si fudud loo socotaayo akhrisku wuu baahay marka hadduu dalka gudihiisa soo gaaray inta soomaalidu degtana wuu si fudud u gaaraya baan rajaynaya hadii la yidhaahdo weli baanaageen goobihii deegaanada kalena si wanaagsan buu gaaray hadii la yidhahdo marka bisha gudaheega waxaan filaynaa in meel walba gaari doono dee qurbaha iyo dadka fogfogna ay halkaa ka heli doonaan amazonka iyo meelaha ku sixira ee online bay ku iibsan karaan ama internetka ugu dambeyntii xasano wax fariina magaoo dee buugga in la iibsado maxaad soo jeedinaysaa waa gabagabadii meel ku jirna runtii dee gabagabadii waxaan odhan lahaa uun akhriskeennu wuu soo korayaa runtii oo
markaan eego dib u eego dhowr iyo toban sanadood halkii la marayay halka maanta la marayo dee aad u kala duwan tahay. Dadkeennuna waa dad da'yar oo aqoon badan leh. Marka waxaa loo baahan yahay baan leeyahay bugaagta aynu qorayno sida Rolays oo kale iyo kuwa lamidka ah inay mar walba ka jawaabaan baahida bulshadeenna meel kasta oo ay joogaan. Dabcan buug kastana dhaliil buu yeeshaa oo buug dhaliilii ma jirayo oo sida bilaadanku kala duwan yahay aragtiuna kala duwan yihiin. In wixii dhaliil ah bugaagta guud ahaantood ka dhashana loo dulqaato oo mar walba xoogga saaro halkii ba ka hadlinee waxa wanaagsan. Gabagabada waxaan oolan lahaa runtii dee buuggu waa bugaagtaa soo baxay iyo dadaalada labadu buu qayb ka yahay. Wanaagiisana wuu yeelanayo dee wanaag bin ugu tala galay. Dhaliilna way kasoo baxaysaa tu farsamo iyo tu kalaba in mar walba qoraaladeenna bulsho waxaynu nahay da'yar oo bulsho ahaan Soomaalidu inaynu mar walba xoogga saarno dhinaca wanaagsan ee nolosheena wax walba. Qoraalkuna uu kasii xag jiraa in la dhiirigeliyo oo bugaagta la akhriyo oo la iibsado oo yacni dhinaca wanaagsan mar walba laga raaco ayaan runtii soo jeedin lahaa. Waa wax walba kama hadlayo bugaagta, laakiin buug baa hadda inoo yaala mar walba inaynu wanaagga xoogga saarno dhinaca wanaagsan dhisno dhinaca dhaliilahana aynu isku dayno inaan yareyno nolosheena taasi ku dhismaysa. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xasan Cabdi Madar, waraysiga qiimaha badan iyo xogta qiimaha badan ee aad nala wadaagtay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala buuggan Noolaysna inuu dadka wax badan ku kordhin doono wacyigooda, inuu qayb weyn ka qaadan doono. Waxaa farxad ah inaad sheegtay in dadku Amazonka ka helayaan dadka qurbuhu oo ay ka dalban karayaan, dadka guduhuna iyaguna in dabcan dee saab u sheegtay buu gaari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka Xasan, aad iyo aad baad ku mahadsantahay fursadda qaaliga ah ee aan isu helnay iyo waraysiga qiimaha badan wadaagnay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waan runtii ku mahad celinayaa Abdushakuur Heer Sare ee dadaalka aad wataan adiga inta kula mid ah la'aanteed waxay inuma suura galeen. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Allah yacisag. Wuu mahadsan yahay Xasan mar kale, daawada idinkuna waad mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii aan Xasan la yeelanayay iyo barnaamijka kulanka gorfaynta ee buugga cusub Noolays. Tan iyo kulan dambe waa Cabdishakuur Maxamed Muuseed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.